xun si gaara waxaan ugu tacsiyadeynayaa ilma ismaaciil saalax jaamac ismaaciil saalax oo xalay ku geeriyooday degmada awrboogays dhammaanteen iyo intuu ka geeriyooday ba ilaahay samir iyo iimaan haynaga wada siiyo inta dhaawacana ilaahay ha uga booga dhayo dadkaa dhibtu kala gaadhay ina ilaahay burkada bogcadaha isu mariyo ilaahay ummadda wixii dhibaataysan dhibtaa ka saaro ilaahay wixii xanuunsan xanuunkaa ka dulqaado ilaahay wixii caafimaad qaba caafimaadka ha u siyaadiyo ilaahay quluubteenna ha isu soo jeediyo ilaahay tafaraaruga ha inaga saaro ilaahay kuwii beerkada xabuub isu mariya ilaahay ha inaga dhigo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waayeela waanu halka ka soo xulay waxaan uga diray dhacdada halkaa ka dhacday ee awrboogays baanu iyana saaka u diray iyana way gaadheen insha allah ilaahayna ha kala qaboojiyo aad baan isla